Soomaalida ku nool dalka Uganda ayaa si aan kala har lahayn isugu soo baxay xuska 1da Luulyo. Warkan faafayntiisa waxa magaalada Kampala inooga soo diray wariyaha Shafiic Cusmaan. sheegtadu waa saqbarka habeenimo taariikhdu waa 1da Luulyo sanadka 2022 galiyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Kampala ayaa caawa isugu soo baxay bandhig aan loo kala harin oo lagu xusayay xuska 1da Luulyo oo caawa ku beegan shucuurta dadka Soomaaliyeed ee xalay xadiray dabaaldega 1da Luulyo oo ka dhacay Kampala ayaa waxa ka muuqatay hilow ay u qabaan dalkooda danayn ay u hayaan Soomaaliya oo cagaheeda dib ugu istaagta mar kale oo minnimo la helana waa oraahda ay ku hadaaqayeen badi caruur iyo ciroolihii goobjooga ahaa galiyada Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo hor kacayo Sayid Axmed iyo hoggaanka midowga ardayda Soomaaliyeed ee Uganda Maxamuud Socdaal oo iska kaashaday qabsoomidda munaasabadan ayaa waxa ka qayb galay badi bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kampala oo isugu jiray rag iyo dumar caruur iyo ciroole ugu horeyn Maxamed Bulaale madaxii qabanqaabada munaasabadan iyo qaar ka mid ah hormuudka Soomaalida ku nool Uganda oo hadal ka jeediyay munaasabada ayaa xusay muhiimadda ay maalintani leedahay maalkan jumna caawa 1da Luulyo oo ah maalinta xurriyadda gobolada koonfureed iyo midowga labada gobol oo ah gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed marka anigoo ku hadlayo afka qabanqaabada xafladda 1da Luulyo ee ka dhacaysa caawa magaalada Kampala dalka Uganda waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo dalka Soomaaliya dad baa u soo halgamay waqti baa la geliyay xurriyadii baa la keenay meel fiican baa la soo gaarsiiyay laakiin maanta xor maaha dalku carab iyo afrikaan iyo ummada ilaahay iyo reer galbeed baa dalka u taliya waana waxaad sababta keenaysana hal waaye muwaafaqa la'aan dadka Soomaaliyeed soo food saartay ayaa qayb waxay ka noqotay in gacanta naadni ku qabto mayba ummadda Soomaaliyeed meel walba joogta ka hambalyayay munaasabadu lehadii la qasay guruudi 1da Luulyo mayba san lahaa barbar hambalyo ay dumarka inay iyaga yihiin maanta dadka kaalinta weyn ka qaadan kara dib u soo celinta ama in dalka dulmi laga saaro because nin waliba haduu noqdo askari haduu noqdo madaxweyne haduu noqdo wiil dhalinyaro haduu noqdo nin odaya wuxuu ku haydaa guri ay gabar joogto ama guri ay gabar leedahay uu ku haydaa caawa inaad dabaaldegna ma ahayn sababtoo ah 1da Luulyo waxaan aragnay walaalo maqan walaalahaas oo ah kuwa maanta aan rabnay inay soo celinno marka aan ka fikirno sidaa ku soo celinayeen ayagana Soomaaliland ay sabar aflahayn gabdo Soomaaliland soo guursada wiilalo gabdo Soomaaliland soo guursada si aan u noqdaa ugu magaca ururka Soymo Somalia Movement Organization waxaa rabaa inaan idhaahdo hambalyo Soomaaliyeed dhabaan aa waxaanu dabaaldegaynaa habeenka qurubta ummadda Soomaaliyeed kuwii qofkan Soomaaliya aad u farxadgelinaysa waxaan idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba hambalyo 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 qofka ciyaarka noocyadiisa kala duwan iyo ku damaashaadida suugaan ka turjumaysa qiimaha todobaadka xurriyadda waxaa xigay maamuus loo sameeyay cawaale waa calankee intaa kadib ayaa waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda Sayid Axmed Sheekh Muuse iyo gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee Uganda Maxamuud Cabdullaahi Socdaal waxaan rabaa Ilaahay mahad leh oo halkan cawadan ugu kulansiiyay waxaa kaloo mahad ballaaran leh guddiga qabanqaabada oo ka mid ahaayeen afar urur iyo gudoomiyaha ardayda sidoo kale gudoomiyaasha jaamacadaha munaasabadani oo lixdan iyo labaad inaan halkan aan ku qabanno oo dad badan tiro badan ay ka soo qayb galaan
mar walba waxaan jeclahay dadka inaan baraarujiyo aan u sheego runta manihiin qof runta ka gambada aniga. Waxaan rabaa marka ugu horeyso dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inaan u hambalyeeyo maalmaha xorriyadda, maalintii aan qaadanay xorriyadda, maalintii aan la midoobnay goboladii waqooyi. Dhammaan dadkii halkan isugu soo baxay oo isugu jiray arday, haween, dhalinyaro iyo caruurba waxaa ka muuqatay shucuur ah inay u xiiseen dalkooda. Shaafici Cismaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.